باور وين او واضحه ماشي الله او حتى عدس كلا لا قونسن كرو لا ما يابين لا دبا تاغو او حتى لا سو شيغو قفكي كدنبي او باور كاس لها ايو ماشي لوغا قاتي قابكي لو قاتي رونتينا وحا مر ولبا قلد او وح لو دول قادن كرا انهين انو فال دنبيت دعو دد لوغو غمادو لوغو لايو حدنا ان هل قف لو سو خيرين هل مسؤول ان شقد لوغا قادين هل قفنا ان لو عقابن قادنهاي isla markaasna rabay inay fiirsadaan ciyaaraha Euro finalka lagu gumaaday halkaas runtii waa arin xun arin fool xun arin laga argagaxo waaye in magaalada centerkeedii waliba xaruntii nabad sugidda qaranka iyo meel aan ka fogeyn madaxweynaha dalka in dadka intaas leeg lagu gumaado dawladdana aysan ka warqabin waxa ka soo wareegtay 72 saacadood markii ay galeen xabsiga dhexe ee Soomaaliyeed waxaan arkay xisaa halkaasna hub iyo wax loogu geeyay laguna dhaxlayay dad masaakiin ah iyo kuwi laftigooda weerarka soo qaaday runtii amniga dalka Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho waxaad moodaa inuu maalmahan dambe ka soo daray walaa uu fiicnaa 4-5 bilood la soo dhaafay hadda aad u faraha uga sii baxaya ummada Soomaaliyeedna dhigeeda daadanay ma fiirsan karno maalin walba in 12 ay dhimato kontan ilaa 100 qofoodna ay dhaawac noqoto oo disable aan shaqeysan karin ama dadka aan waxba u saaidin karin oo dad naftooda ayaga kaliya la tacaala ay noqdaan wax la fiirsan karo ma dawladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa isla xisaabtan dhanba in la keeno dadkii ka dambeeyay dambiyadaas sidii xabsiga dhexe lagu galay cidii ka dambeeyay cidii fudays runtiina waxaa mar walba qalad ah oo wax loo dulqaadan kara aan ahayn inuu fal dambiyeed dhaco dad lagu gumaado lagu laayo haddana aan hal qof loo soo xirin hal mas'uul aan shaqada looga qaadin hal qofna aan loo ciqaabin runtii wax la fiirsan karo maaha ummada Soomaaliyeedna waxay mudan tahay maaha waxaan rabnaa anoo mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynay dadkii ummada Soomaaliyeed ee sida naxariis darada loo laayay ase ka baarlamaan ahaan waxaan rabnaa in la hor keeno sharciga dadkii ka dambeeyay argagixisada baabuurka hadda baabuur weyn la sheegay baabuur weyn oo waadixa meesha yaalla oo xitaa cudis kale la aqoonsan karo lagama yaabo in laga daba tago oo xitaa la soo sheego qofkii ka dambeeyay oo baabuurkaas lahaa iyo meeshii looga qaatay qaabkii loo qaatay runtii wax la fiirsan karo maaha dhiiga dadka Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya hadday nabad sugid noqon lahayd hadday military noqon lahayd hadday boolis noqon lahayd iyo hadday cid kale oo mas-uuliyadeeda la noqon lahaydba waxaan rabnaa in sharciga la hor keeno baarlamaankan waa uga hadli doonaa waana sheegi doonaa insha Allah ta'ala lama fiirsan karo in xabsigii dhexe ee Soomaaliyeed oo sidaan ognahay loo ilaaliyo in gudaha hub inta lagu geeyay ka dhex dagaalamaan dadna ay ku laayaan qaarkoodna sida la sheegay leeyahay waa baxsadeen isla 72 saac gudahooda in dad ciyaartay fiirsanaayo banooli dheelay lagu dhibaatay ayada laftigeeda lagu gumaado wax la fiirsan karo maaha jawaab cad aan ka rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyadda amniga haya inay ka soo jawaabaan arrintaas waana ma sentid xilwan ciid arimaha way socdaan oo qaraxyada idinka kuubeen xiyo kala duwan ayaad ka hadleysaan ama doodiina baarlamaanka ku aadan tahay maxaa diidaya in wax ka bedelan wax lagu saxay amniga inaad dhimata halkan ama aad wacdaan saraakiisha amniga runtii waa la iman doonaa horta guddiga jira qaabilsan guddigaas oo xil saaran oo rabi guddiga amniga iyo guddiga difaaca inay labadaba howlahooda ay qabsadaan sida muuqatana kulli anaga u sheegi doonaa deertan baarlamaanka ka hadli doonaa dadkii dambiyadaas geystana in sharciga la horkeeno ayaan rabnaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet